kulan ballaaran oo isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee haweenka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayna ka dhex muuqdeen wasiirro xildhibaano iyo aqoonyahanno iyo ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed ugana arrinsanayeen siday ku heli lahaayeen xuquuqdooda hoggaamineed iyo midooda bini'aadamnimo ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho kulankani ay haweenku isugu yimaadeen oo ay soo abaabuleen haween ka tirsan ururada bulshada rayidka ah ayaa waxaa ugu horeyn ka hadashay gudoomiyaha ururka Kagwa Marwo Sharifa Cabdi Cullub oo iyadu ku dheeraatay inay haweenku ka fakaraan sida ay door muuqda uga qaadan lahaayeen nabadda waxa dibku ku dhacay oo maanta xariiri haayo waa anaga gabdhaha geedo hoos tore ku muraayaan mid madaafiic ay caruurteeri ku leeyahaysa marka waxaan rabaa dareen wadaninimo inaad lahaatiin ma rabno kala qaybnaasho gabdhuhu horta inay kala qaybsamaan ma rabno waa inuu hadafkeedu noqdo sidii nabad lagu heli lahaa nabad lagu gaari lahaa mar allaale baarlamaan la soo dhisay oona uu samaynin seminaaro ma jirin hadda ka hor kan laakiin ma samayn kan kale xaadaa nagu dhacay marka waxaan rabnaa dardaaran waaberiga waxaan isugu nimid haweenka soomaaliyeed waa la xildhibaanad caasha axmed cabdalla oo iyadu ka mid ahayd haweenkii kulanka ka hadlay ayaa iyadu ku boorisay haweenka soomaaliyeed in haweenka baarlamaanku ay diyaar u yihiin inay iskaashadaan oo ay hal meel uga soo wada jeestaan howlaha siyaasadda ee dalka ayna iyagu u guntadaan siday amniga uga qayb qaadan lahaayeen caruurtooda iyo raggoodana halka uga dhigi lahaayeen annaga haddaan baarlamaanka nahay majority waxaan nahay urur baan nahay ururka iyaga hadafkiisa koowaad waxa weeye inaan baadi goobno gabdhaha Soomaaliyeed siday u gaari lahaayeen xerka siyaasadda meel ay ka gaari lahaayeen inay qaybtooda helaan ma aha minimum intaad na loogu talagalay ilaa 50% ilaa above baan ku dagaalamaynaa nabadii ayna siiya nabad laakiin waxay ku jirtaa haweenka gacmahooday ku jirtaa nin kasta oo Soomaali wuxuu ku soo hoyanayaa guri ay qof qof haweena oo murugo ah oo maxaa la ceebta naceb oo nabad jecel oo maxaa la mutacallimada gurigeeda ku soo hoyanaya marka only hadafka kaliya inaga maqan waxa weeye haddaad ninkaaga iyo ilmahaaga qaban weyso ayaad qaban kartaa waad qaban kartaa haddaad ultimate ka siisid waad qaban kartaa kabacdi waxaad soo qabanaysaa kan xididka gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Marwo Caasho Cumar Geysdiir oo iyadu ku hadlaysay magaca haweenweynaha Soomaaliyeed ayaa ka hadashay horumarka ay haweenku gaareen muddooyinkii raggu isaysteen kana codsatay haweenka Soomaaliyeed inay isqabqabsiga iska daayaan danta guudna ay ka shaqeeyaan ku soo huraya naftooda ku ag taagan sida Khadiijo waa u baahan abkeenna kor u qaadaayo xildhibaanada iyo wasiiradana garab taagan waa inaan taageernaa waa inaan soo siyaadinaa qamar allaha naxariisto waa ogtihiin booska ay ka baxday waxay ahayd in qof haweena la keeno mana ka doodin kulliga ani ali laftirkeyga dembiga waa isaara waayo markii nin raga la keeno waxay ahayd inaan qaylino nidhaaho waay positionkaas gabadhaa iskale ee walba saddexaana ugu jirtay haddaan labay naqdeen wax socaha imaaha wasiiradda dhalinyarada iyo isboortiga Marwo xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiri oo iyadu ku hadlaysay magaca haweenka xukuumadda ku jira ayaa sheegtay in haweenku aysan ku noolaan karin waxaan ahayn hoos dowladeed sheegtayna in lagu qasban yahay inay haweenku ka muuqdaan howlaha dowladda ayna taageeraan geedi socodka nabadda haweenka horta dowlad ma u baahan yihiin dhismo dowlad qaran haweenka dan ma u tahay munaasabada naloo soo diray cusumaadda naloo soo diray sida ku cad haweenku dan ma u tahay dhisma dowlad qaran aniga waxay ila tahay haweenka hoos dowladeed waxaan ahayn ayaga iyo caruurtooda inaysan ku noolaan karin marka waa lagu qasban yahay in dowlad la taageero oo aysan haweenka mucaaradka wax duminta ah aysan gelin kana qaato marka horta aan isku dardaarmino kulligeen inaan u soo hormarno taageerida dhismaha dowlad qaran oo yaan la arkin haddii dowladda ay ka tirsan tahay iyo haddii bulshada rayidka ay ka tirsan tahay gabar mucaarad ku ah dhisma dowlad qaran aan ballan ka dhigano tan labaad haddii oo tan labaad ee ku qoran casumaadda waxa waaye iyo xuquuqda haweenka oo aan jecelnahay mar kasta inaan halku dheg muhiim ah
كدغن انا اسله ان انا نولجن برادين حقوق هوين وحا ان كشقينو وحي تاهي حقوق الرجا اما ددك كله كلن كان يسكوغو يمادين قيبها كلا دوين اي هوينكا كودقن مقالة مقدشو ايا احكي يقوه ريي ونو عيسا اي نوغار انصدان ايهو دي من نمدو دي يسيدي اوغا موقن لهايين وغانكا سياسة دي دالك مهد محمد شاق يونيفرسال تي في مقدشو.